shacuurta ay muujiyeen kahortag ay ka hortageen ninkii cadowga ahaa oo 24 saac haqalka u soo taagaya baladweyne. Baladweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle. ciidamada duubaysan oo kasoo horjeedo safar la sheegay inuu magaalada baladweyne uu kusoo gaari lahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xirtay waddada laamiga ay isku xirta xarunta Lamagalaaj iyo garoonka diyaaradaha uga asqalayfa ee baladweyne. Taliye Nuur Dheere oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle iyo ciidamadiisa ayaa lagu arkayaa waddooyinka muhiimka ah ee ku yaalla magaalada baladweyne, waxaana xarimay soo socodka magaalada iyo ganacsiga Marquraam. Waddooyinka muhiimka ah ee ku yaalla magaalada baladweyne ayaa lagu arkayaa gaadiidka dagaalku ay wataan ciidamada xirtay qaybo ka mid ah magaalada, kuwaas oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Xalay waxaa magaalada baladweyne qaybo ka mid ah ka socday bannaanbax kooban oo safarka looga soo horjeeday madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. inkastoo ciidamada booliiska Hirshabeelle ay markii dambe rasaas ku kala hiriyeen dadkii bannaanbax dhigayay, sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere ayaa bartamaha magaalada baladweyne kula hadlay warbaahinta isagoona sheegay in Cali Guudlaawe Xuseen uusan imaan karin magaalada baladweyne. Shacuurta ay muujiyeen kahortagi ay ka hortageen ninkii cadowga ahaa oo 24 saac haqalka u soo taagaya baladweyne. Baladweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle. Shacbiyad diidan ayaa joogta baladweyne. horaan u sheegnay dadka meeshaan joogo dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa leh, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yiraahdo ka shaqaynayana ma jiraan. Warka waan tooba. War wax badana idinkaga digneen ka waan tooba. Cali Guudlaawe ninkii la leeyahay malakameedkiisa yaraa uma leeyahay baladweyne. Warka waan tow. War dadka ku siraayo waxba kuuma keeni karaan. Horaan kuugu sheegay inaanay ku keeni karin. Shacabkaana iskale baladweyne. Shacbiyadaana iskale feeriba indhaaga ma jujuu. Indhaa maalada. Carradan shacabkaana iskale. Waxay raalli ku yihiinana ka dhacaya. Waxayna raalli ku yihiinana ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa. Horana waa loogu dhintay. Indhaa kala qaad. Indhaa feeri. Shacabka ma jujuu. Bulshada ma jujuu. ayaga iskale rabitaankoodan lagu shaqeeyaa. Baladweyne rabitaankooda shaqeeya. Guul. maanta waa u jeedaan wax indhihiina ka qarsan male xalay hameen hore hameenkii hore waxaan magaalada ka maqlayna xan ah magaalada xuud waa laga qaaday wax jooga male Cali Guudlaawe waa lagu soo dhaweyna dadweynaha waxaan u sheegaynaa indhihiina waa ku aragta wax meeshaan yaal meeshaan Cali Guudlaawe hadduu isleeyahay baladweyne lama joogo baladweyne ragaa u dhashay ragaana u dhimana 9 sano haddii kadib iska dhaafa Cali Guudlaawe baladweynimada maanaayo mana imaan doonin waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka waxaan soo marin haddii Cali Guudlaawe ku yimaado wallaahi aan dabageed inaan la joogo ku yimaado madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa wali xal rasmi ah aan ka gaarin khilaafyada ka dhashay hannaanka loo maray dhismaha labaad ee maamulka Hirshabeelle Mustafa Cali Cabdu Dalsan TV baladweyne